سياسي آذن علمي لوليري أو كميد آه مسؤولين تسر سريع حسبقا معارض كي ودني أو رباهين تكولا هدلي مقالة دهر قيسا أيا شيقي إن أي لاشقين دونان حكومة دا عصوب أي وسورد سيو مدعوينها لدورتي أي سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي دانوغ معارض بانونا هين معارضة ديضنا وحويان واحي كوحران تهي دي حكومة دا وانا نتاقي الرأي همبلينا وانا سيني وانا لاشقينينا وانا سوردوينينا diyaarna waanu nahay marka taa horta waan ku hambalyeynayaa inuu madax dhaqmeedka iyo odayaashi qabiilka la guureeyay oo dhinac isaga riixo oo uu talada cidii isagu uu doorbido iyo aqligiisa uu ku tashado taa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaana ku rajaynayaa inuu go'aanka haysto oo uu maanta noqdo madaxweynaha qarankan عيد نبعيد يعيد شعليد عيد معارض كواهيد يعيد محافظ واهيد انت با سيقوم بمدحوينه واه مركا تكالي عن شعلا هاي ان لغو قيمه ايو و اساقونا كو تلقلو مدحوينه عصبي انا كو تلقلين مدح دغميت هالكا يسو تاقا ايه قبايل كا يسو تاقا او قارنا يلاه ده دان ريه بلنا هاي وحنو تاقا يرسانا حكومة دي مدحوينه قارنا يلاه ده دان ريه بلنا هاي تكرد عدد لغاها فرال لقلين انو وحيابها نورتين oo dalku toddobadii sano u dambeeyay qabyaalad iyo waxaas ayaa runtii iyo musuqmaasuqba aafiyay in uu hadii uu soo tartamo in muddada dambe kulli waa la tartami doonaa uu waxqabadka xukuumadiisu qabatay uu ku tartamo aanu ku tartamin madax dhaqmeed iyo qabaayil halkan soo taaga oo ila haddaan riixi bilnay waxaan aaminsanahay maanta mucaaradka cid kasta oo mucaaradihi in ay wax ugu qaban doonto xukuumadda uu soo dhiso iyo waxqabadkeedu sidii ay noqoto iyo sida u shaqeyso ayunbaa ama uu taageero buuxda ku heli karaa ama mucaaradad xoogan uu kala kulmi karaa laakiin waanu rajaynayaa duco insha Allah sidoo kale siyaasi aadan cilmi dhooleyare waxa uu ka sheekeeyey aqoonta uu leeyahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland waxaan jecelahay inaan taariikhda ka sheekeeyo ahayd 2009kii jaamacadda Hargeysa marannu wada dhigan jiray xalinta khilaafaadka conflict resolution Muuse saaxiibana ayaa waan israac jiray nus saaca Soomaali iyo Cabdiraxmaan Cirri isagaanu ahayn anagu labadaan israac jiray markaa wuxuu iga sheekeeyay in badan waa yaragnimo badan oo igu yiri waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur Allah uu naxariistay oo ahaa madaxweynaha waxyaabo farabada qaladaad badan aan ku kacay haddaan maanta haday tahay intaan garanayo ma sameeyeen halka waxa iga muuqato iga muuqatay waayo aragnimo badan oo uu qofku kasbado marka uu maalinba marxalad uu joogo raadkiisu leeyahay marka waxaan aaminsanahay mar hadduu qofku uu sidaa u qiro khaladaad binaadan bay noocdu labo way sameysaa in uu waayo aragnimo badan kasbaday oo maanta waliba awal waxyaabaha loo aanayn jiray dee meel uu ku dhex jiray ahayd laakiin maanta uu taladeeda ugu sarreeyo isagu hayo marka waxaan filayaa waayo aragnimo badan inuu ka faa'iideysan doono oo binaadanku dee khaladaad saxba way soo mareen khaladaad badan oo laga yaabo masalan badde maanta uu ka aaminsan yahay inuu sixi karo oo uu talada gacanta ku hayo dhinaca kale siyaasi aadan cilmi dhooleyare waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu yiri had iyo goor dalkan dhinaca waxa ka xukumay oo talada ku jiray niman madax dhaqmeed iyo odayaal iyo dalcaynkaasa maanta anigu madaxweynaha cusub madaxweyne Muuse waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan looga sheekeyn maayo cid walba wuu garanayaa qof walba hadduu mucaarad ku ahaa iyo hadduu muxaafid ahaa iyo halku joogo wuxuu ugu soo hagaagaya wuu garanayaa marka uma baahna odayaal iyo madax dhaqmeedyo hebel u geeya waayo nin qurba joogo qurba ka yimi maahayna waa nin dadkii garanaya oo la bilaabay aan filayana intii madaxweynaha ka noqotay ninkii ugu waayay aragsanaa ee dadka sida wanaagsan u garanayay inuu yahay Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan RTV magaalada Hargeysa.